waad mahadsan tahay. Shirkan waa shir sanadkiiba mar aan qabanno, gaar ahaan bisha December, badanaa waxaan ku qaban jirnay Jabuuti. Sanadkan waxaa sharaf noo ah, aan aadna ugu faraxsannahay inaan garowga la nimid oo caasimadda Puntland oo dowladda iyo madaxweynuhu ay wax alle waxaan u baahnayn oo soo dhoweyn iyo fududeyn iyo sugadda amniga iyo dejinta madaxda qaranka oo anagu aan xamili karin. Waxaan ugu talagalay sanad kasta arrimaha waaweyn oo Soomaalidu khuseeya in mar madaxa la iskaliyo oo looga tashado. waxaan casuunnaa madaxda siyaasadda, madaxda aqoonyahanada, ganacsatada. nuxurkuna waxa weeye bal in mawduuca markaas ugu muhiimsan oo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka jira ama geeska Afrikaba in diiradda lagu saaro. sanadkaana waxaan diiradda ku saarnay sidee baa lagu heli karaa 2025 markii la gaaro, dalkaanoo amnigiisu sugan yahay oo isku xiriirsan yahay isagoo federaala, sidee doorasho qofiicooda loo heli karaa iyadoo laba goor baaqatay, sidee dastuurkan dhammaystirmila loo dhammaystiri karaa, sidee federaalismkan xoogaa runtii kala daadsan mid shaqeeya looga dhigi karaa. waxaan u yaarnay madaxda maamul goboleed oo dhan u yaarnay dowladda federaalka, madaxweynaha waa casuunay laakiin nasiib darro suuragal uma ay noqon inoo yimaado iyo ra-iisul wasaaraha toona, laakiin waxay noo soo direen ra-iisul wasaar ku-xigeenka iyo wasiirro badan. maantana iyadana hadda ay barku taaganahay oo sugayna. waxaa kaloo iyaguna imaan doona maxaa la dhaha ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre oo kale maanta imaanaya, madaxweyne Sheekh Shariif talaadadan sugayna, madaxweyne Xasan Sheekh waa yimid, xildhibaano badan iyo guuraan 10 musharax baa yimid. waxaasoo dhanna tii anagu aan ku talagalnay waxaa iyadana la socda arrimaha hadda taagan oo si u xalliman iyadana bal koor dooriska iyo side dhinacyada in iyagoo maarata madaxdu mahadda isku yimaadeen inay gooni uga shaqeystaan shirkana wixii tala iyo su-aal laga haya laga qaato. ammaanka dadka dhawaajisay muddo inka ku sugan 12 sano ciidamo shisheeyaba howlgallo amniga lagu sugayo Soomaaliya u jooga, mar walba oo dowladda ay timaado oo 4 sano waxaa qorshayaal la dejiyaa sidii ay Soomaaliya amnigeeda ula wareegi lahayd. idinku cilmi baaris baad inta badan shaqadiinu tahay, Soomaaliya amnigeeda inay xanato maxaa hortaagan? runtii amnigu hadda isku mid maahan dalka Soomaaliya, amnigu isku mid maahan. meelaha hadda amnigeedu sugan yahay waa jiraa, Puntland oo ka mid ah jaanibna aysan joogin. meelo badanna oo hadda magaalooyinka waaweyn oo dhan sida Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo runtii iyo gobollada qaarba ciidan Soomaaliyeed oo 20,000 ka badan baa la dhisayo laga shaqeysiinayay. marka siyaasadda furfuran iyo Soomaalida kala daadsanaanteeda waxay ka jeedin kartaa, aniga shaqsiyan midaan aaminsanahay, in waxyaabaha amniga ugu horeeyo oo adeega bulshada ay ugu ku xigto oo dhisidda qaranka iyo hay-adaha ay ku xigto in loo jeesto. marka kala daadsanaanta siyaasadda iyo khilaafku wuu curyaamiyaa, laakiin haddana shaqo waa socotaa oo runtii halkan baa Soomaaliya maanta amniga sugeysa hal qof iyo ajnabiyana lama joogo. Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho meel la mid ah Soomaali ciidan badan oo Soomaaliyeed baa la abuuray. guud ahaan waxaan shirkan u qabannay in waxyaabahaas waaweyn laysla fiiriyo oo laga hadlo. waana ku faraxsanahay hadda waxaan u malaynayaa diyaaraddu waa soo degaysa, marka waad mahadsan tahay. waan sii wadi doonaa wixii aad nooga baahantihiin oo su-aalaha insha Allah. waayahay dhammaystirka dastuurka oo isaguna mid ka mid ah qodobada inta badan khilaafaadku ka soo noqnoqdaana, sidee baa shirkan xal u raadintiisa ay u qayb uga yahay? waxaan u yeernay oo shirka hadal kule wasiirka dastuurka wasiir Saalax Jaamac, waxaan u yeernay guddoomiyaha guddiga dastuurka Dr. Maxamed Daahir Afrax, labada warbixinayna siiyaan baan rabnaa madaxda gobollada iyo kasoo qaybgaliyaasha iyo musharaxiinta iyo Soomaalida 300 ka badan oo shirka timidna. waxaan filayaa inay xogna ka heli doonaan, su-aale iyo tacliiqna ku dari doonaan. waan ugu qasban yahay dalkan si loo xasiliyo in sharci iyo dastuur sugan laga helo. waana qodobada ka mid ah qodobada laga hadli doono insha Allahu tacaala. aad u mahadsantahay.